tan iyo markii Ingiriisku codsaday inuu ka baxayo midowga Yurub oo haatan ku beegan sanad, waxay Yurubiyaanku kaga toocsanayaan reer Ingiriis inay dareemi doonaan kelinimo, ayna noqon doonaan jasiirad yar oo ku dhex taal badweyn. Hadda ayuunbaad moodaa inuu tacsigaasi isu beddelay run. Cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ka badan 9 milyan oo qof inay dareemaan kelinimo dhammaystiran ama inta badan noloshooda, sida ay sheegtay hay-adda Chalkis Commission of Loneliness. Dareenka kelinimada waxa uu ku jeedi karaa xaalad caafimaad darro, tusaale ahaan waxay kugu keeni kartaa hurdo yaraan, walaac iyo xataa istiil. Kelinimada waxay kugu keeni kartaa inay kordhaan hormoonada keena diiqada iyo dhiigkarka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May kolay arrinkan ka hadlaysay waxay tiri, waxaynu doonaynaa inaynu wajahno caqabada haysata bulshadeenna, taasi oo ay dareemayaan dadka gaboobay, kuwa waayay kuwii ay jeclaayeen, dadka aan haysan cid ay la sheekaystaan oo ay waayo aragnimadooda la wadaagaan. Waxaynagu waajibaha inaynu ka hortagno caqabadaha innagoo gacmaha haysaysanaa. Maalinkii 14-kii bishan ayaa ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay u magacowday wasiirka ka hortaga kelinimada. Wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo arrimaha bulshada Theresa Crouch waxay samayn doontaa qorshe lagu yareynayo kelinimada, taasi oo ay la kaashanayso guddida la dagaalanka kelinimada ee loogu yeedho Caucus Commission for Loneliness. Wasaaraddan ayaa soo gudbin doonta kharashka lagula tacaalayo dhibaatadan. Daraasadan ay samaysay hay-adda la dagaalanka kelinimada Caucus Loneliness ayaa sheegaysa in ka badan 34% dhalinyarada da'doodu u dhaxayso 17-25 ay ka dhereegsan yihiin dhibaatada kelinimadu leedahay, halka 50% dadka qaba baahiyaha gaarka ah ay maalintii saacado badan dareemaan kelinimo. Hooyooyinka uurka leh ayaa iyaguna dareema kelinimo toddobaadka u dambeeya ee uurka. 3.6 milyan oo ruux oo da'doodu ka weyn tahay 65 sano ayaa tifigu yahay cidda kaliya ay u heshadaan. 80% dadka laga helo xanuunada khalkhaliya xusuusta ayaa daraasada lagu sheegay inay waayeen cid ay jeclaayeen. Cabdifataax Suudi Cabdi, SAB TV, Hargeysa.